doorasho laga hadlayo warkeeda iska daayay war meesha dowlad ma loogu iimaana wax waxa laga la wareegay ma loogu iimaana hadal ku taagan ina fahmna way taas maxay yale hantida qaranka qaar aan laba gedi karnaa jira ila afti dadweyne ay gasho waa xirooyinka ciidamada kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado midna lama soo maray ina ogtiina oo maleena hantidaana meel ay aaday saciid og lama arko lagama arkin wasaaradda maaliyadda bangiga lagama arkin meel ay aaday lama yaqaan wax yarna ma aha waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa waa la iska dayn doonaa laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad marka annaga ujeedadeenna waxa waaye aan rabno in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin waqti badanaa soo galay juhdi badanaa soo galay dadaa naftooda u waayay dadaa xoolooda ku baxshay dadaa shinsanaya marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo arrintaas waa nasiib darro institutionadii dalka u shaqay lahay kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorta la baabi'iyo oo dalkii dhan hal qof u noqdo waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay arrintaasna waa arrin khatara waa arrin aan ka digayno doorasha laga hadlayo warkeeda iska daayay war meesha dowlad ma loogu imaana wax waxa lagala wareegay ma loogu imaanaya hadal ku taagan inaan fahmna waa taas maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karnaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho waa xirooyinka ciidamada kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado midna lama soo maray inaa ogtiina oo maleynaa maxaa ka dhashay waxaa ka dhashay qof 20 sano 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaa barakicisid oo ilmihiisa bannaankaa u tuurtid qof kale oo hantiyala'ana oo hanti ka sameeya ka dhalatay qofka muwaadinka sharciga noogu qorantaha wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda deegaan hooy ayuu leeyahay markaa ka bixinayso guri ama deegaan waa inaad u diyaarisaa meel kale hantidaana meel ay aaday saciid og lama arko lagama arkin wasaaradda maaliyadda bangiga lagama arkin meel ay aaday lama yaqaan wax yarna ma aha waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa waa la iska dayn doonaa laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad arrintaas marka arrin aan ka digayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada maxaa yeelay dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay dowladdu waxaa waa dadka inay u adeegto maxay qabanaysaa amni waxay samaynaysaa cadaalad waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaadinka noloshiisa ku saabsan intuba ma jiraan amnigaan ka war haynaa cadaaladan ka war haynaa institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha hartaa gaartee afkaa lagu dhagay oo ugu horreeya baarlamaanka baarlamaanku waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysa haddii shaki soo galo baarlamaanka xibnaha codeeyay ma dhan yihiin mase ma dhamma arrintaas ogaada arrin oo aad u culus waa arrin fiican ma arrin aad iyo aad u xun waa sharciyadan hadda la ansixinayo nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin waxa ka dhalanaya oo ah in lasii kala fogaado maxaa yeelay qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi caqligu wuxuu sheegaa inaad tiraa soo fariiso maxaa diidda oo kala doodi oo dooda uga adkaatay ma dhicin taas waxaa la sheegay hadda xildhibaanada Puntland jira go'aanay ka soo saareen kuwo kale jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen kuwo kale magaalada nala joog oon xaggana tegin intana imaanay to be honest waxaasoo dhan lama sheegin lama sheegin marka annaga ujeedadeenna waxa waaye aan rabno in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin waqti badanaa soo galay juhdi badanaa soo galay dadaa naftooda u waayay dadaa xoolooda ku baxshay dadaa shinsanaya marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo arrintaas waa nasiib darro madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto waqtigiisa laguma haysto laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo baabku ku socdo waxaa lagu haystaa baabi'inta hay-adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodoodii la baabi'iyey baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagarayo xukuumad lama xisaabtami karo madaxweyne su-aal ma weydiin karo waxaan la soconaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka waxaan u maleynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweyne inta hor istaago wiraana iduga in ii ansixiya horta maxaa ka sugaysa waxaa ka sugaysa maxayihiin marka waxay u socotaa soomaaliya qarannimadii mugdiga sii gelaysa hala tasho annaga dhatalada noo taala oo aan ka shaqaynayna waxa waaye
واحد دمبو مانتا لسوي ديا أو مانتا ليرا دولدي على قصحه وصور أمادين وحيتاجنتها وربيو ما أنت يقول يا أنا فير لنا ما سقط سوى ماليات أو وحقل أو وحترها جرة وحد أنا تلها لسوي نادي مركو حاربنا أنا أدرنا هي لا دولد ده مانتا سيدا وحص عوان هدي استاذ ويان وحلو خصبا انت للا هذا واجب مقدس هيتهاي محايا لو حق جيدا ان يدرب كسر دمان عيان انا مالو والبرجو كحرت صح معه مشروع عام وكي هرب لو سوديه كان وحا سير رعضي حشور لعان ايار رعض كي هرب يكن باقي سو فيروس واش لسيم سيناريو لكن كان محو ديري حشور لعان حشور لعان وديه مرك حشو الله أنا أمد مال مجارسين يسوع مرك لو حن وجد جينا نظام كجرعان إيو كتب مشهد شرعية إيو بدلاد شرعية إيو أنا إري دل كان قم صعدة كما هاد لينا نجا محي تو أنا جه اللي يداي تلا قرن وعي تلا جري معها تلا قويس وعي تلا قويس معها وتلا قرن تلا قرن وحي أبا هنتاي إن لا تلا بذيو محي لا دل كان وحوسوس عند مرحلة ضو هذا هو قصة بحي إن ما أنت دبلو عليا أنا قد أنا حنون نقطه محيي لو حأكتهن دذالة نقلة أنت وربها هلاك هذا قفل بوس ومالي وناكسن دذالة كقلة دذالة كي مركة وإنه إنه إنه أبغى إنه أفكر إنه وده هذا سيره سيره هجاجلها هذا يا رامس أنت نسأل الله عليك وعلى لا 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 لا